madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahaana founderkii ama aasaasihii isteediyada maanta inuu noogu soo booqdo oo noogu yimaado safarkiisa ugu horeysay markii uu xilka ka degay waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow Jubbaland ku soo dhawow xaruntii ku meel gaarka Kismaayo aad baan ugu faraxsanahay booqashadaada inaad noo timaado aad baan ugu faraxsanahay inaad raadka dawladnimadii aad guldhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdigii aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto oo aragto midhaheedii iyo meeshay marayso dadkaaga aad la qaybsato aad baan ugu faraxsanahay oo ku soo dhaweynaynaa dadkaaga oo jecel oo ku sugayay Allah ku soo dhaw adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kalaba waana ku faraxsanahay insha Allah waa tan hadal kale kumali hadoonahay soo dhaweyn wixii kale wara laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wixii uu soo maray xaaladii wadankan meeshii uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu madaxweynuhu soo gaarsiiyey ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo bayskii uu sameeyey iyo maanta midhaha iyo natiijada meeshay taagan tahay ku soo dhawo madaxweyne aad madaxweyne aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waa ku faraxsanahay anigana inaan imaado magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland magaalo taariikhi ah Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh gaar ahaan maadaama stateki labaad marka laga yimaado Puntland stateki labaad oo dalka ka dhismo ay ahayd runtii hawshii dhisida statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ay ahayd oo la wada rabay lagu wada faraxsanaa la wada raadinayay laakiin oo hawl markii la qabanayo mar walba culaysideeda wixii iska leedahay laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday statedii kale ee ka dambeeyay saddexdii state ku xigtay dhismahoodii meel lagu hiigto lagu dhiirado dadku ay ku daysadaan way dhisantay anaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd waxay ahayday statekan iyo dadkiisu ku ugu horeeyay dadka Soomaaliyeed u muujiyay Soomaalidana kaligeed inay wax qabsan karaan gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd haddana meel fiicanna way maraysaa waxa uu dhimanna ilaahay idinkiisu u dhameystirmaya dalkaani nidaamka federaalka ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay dabcan wax kasto bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysada haysto xaq dhaqaale leh xaq amni leh xaq maxaan ku dhinac walba leh laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaa ka dhaamiyo weligeed ma dhicine way soo tarmayaan maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhaxeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan hor u soconayaan annaa wixii looga dan lahaa gaaraan dalka Soomaaliya fursadda ugu weyn oo dawladnimada ay ku baahi karto ummaduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay waxay ahayd nidaamkan federaalka marka anagu insha Allah nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqeynay haddana waa ka shaqeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye wax shakhsi gaar ah iyo koox gaar iyo deegaan gaar ah ku gaar ah ma ahan waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dawladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay annagana uu noo shaqeyn karaa haddii aan quruxsanno ka wada hadalno ku xajiso dimuqraadiyadda Soomaaliya ku jirta maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan marka sidaas meesha la joogo lagu soo gaaray inta dhimanna sidaas un baan ku gaarayna hadii la yiraahdo marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo ha lagu diirado ha lagu adkaysto in xukunka dawladnimada uu baaho oo deegaanka gaaro dadku u dhawaato dawladdu mar walba sida ugu fiican ugu dhawaa kartana waa nidaamka federaalka ah oo statesku ay dadkii si tagaan statesku hoos u sii dejiyaan ay maxaan ku ilaa degmadii iyo tuuladii iyo ay sii gaarsiiyaan dabcan duruufo gaara oo nimankan cadawga ay nabadiidka ay dalka dhan ku hayaan way iska jiraan laakiin ayaguna waqtiga leeyahay way dhamaanayaan dadaalkooda waa lagu jiraa mar kale waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u hambaliyeeyo
dadaalka iyo isku duubnida iyo adkaysiga ay muujiyeen intii laga soo bilaabo maalintii Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa maanta maalin walba duruuf gaara ayaa soo qaabilaysay welina qaarkood ay la taagan la tacaalayaan waan hubaa insha Allah inay guuleysanayaan waxaan leeyahay isku duubnida wadajirkiina ilaaliya isku duubnaantiina ilaaliya dadkiinana muxuu ahay waxa ay u baahan yihiin oo baahidooda ka jawaaba dalka Soomaaliyana waxa uu u baahan yahay ka jawaaba laba mas'uuliyadood oo isku xigto saaran waa Soomaaliyana way idin sugay deegaanka aad mas'uuliyadiisa qaadeen oo idin sugaya mar kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha muxuu ahay uu hambaliyeeyo iyo dhammaan muxuu ahay baarlamaanka iyo xukuumadda dadaalka iyo isku duubnida mar walba ay muujiyeen si ay Jubbaland u hana qaado insha Allah wad guuleysanaysaa guuleysta aad iyo aad markale soo dhaweynta iyo qadarinta iyo qiimaha markale waa ka mahad celinaya mudane madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada golaha wasiirada Jubbaland dhammaan shacabka reer Jubbaland aad iyo aad ay u mahadsan yihiin oo mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi Okay guys, عملت هنا. علينا مدحنا كسو دو Jubbaland kusoo dhawow xaruntii ku meel gaarka Kismaayo aad baan ugu faraxsanahay booqashadaada inaad noo timaado aad baan ugu faraxsanahay inaad raadka dawladnimadii aad gundhigtay iyo aasaaskii aad u samaysay dhismihii Jubbaland iyo juhdiga aad gelisay maanta inaad ku soo noqoto oo aragto midhaheedii iyo meeshay marayso dadkaaga aad la qaybsato aad baan ugu faraxsanahay oo ku soo dhaweynaynaa dadkaaga oo jecel oo ku sugayay Allah ku soo dhaw adiga iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada kula socda iyo khiyaarta kalaba waana ku faraxsanahay insha Allah waa tan hadal kale kumali hadoonahay soo dhaweyn wixii kale wara laakiin waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wixii uu soo maray xaaladii wadankan meesha uu ka soo bilaabay iyo intay maanta soo gaadhay iyo halkii uu wuxuu soo gaarsiiyay ayna maanta u tahay guul iyo farxad inuu arki karayo wixii uu dhisay iyo bayskii uu sameeyay iyo maanta midhaha iyo natiijada meesha taagan tahay ku soo dhaw madaxweyne aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waa ku faraxsanahay aniga inaan imaado magaalada Kismaayo caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Jubbaland magaalo taariikhi ah Soomaaliya guud ahaan taariikh dheer ku leh gaar ahaan maadaama stateki labaad marka laga yimaado Puntland stateki labaad oo dalka ka dhismo way ahayd runtii hawshii dhisida statekan waxaan hawl la wada qabtay runtii oo qayb aad iyo aad u weyn ay ku lahaayeen dadka reer Jubbaland ay ahayd oo la wada rabay lagu wada faraxsanaa la wada raadinayay laakiin oo hawl markii la qabanayo mar walba culaysideedu wixii iska leedahay laakiin runtii statekan wuxuu daafur u noqday isteedidii kale ee ka dambeeyay saddexdii isteedii ku xigtay dhismahoodii meel lagu hiigto lagu dhiirado dadku ay ku daysadaan way dhisantay annaguna aan dhisana la yiraa ayay ahayd waxay ahayday statekan iyo dadkiisu ku ugu horreeyey dadka Soomaaliyeed u muujiyey Soomaalidana kaligeed inay wax qabsan karaan gudaha Soomaaliyana ay wax ku qabsan karaan marka runtii taariikh aad iyo aad xusuus fiican qurux badan leh ayay ahayd haddana meel fiicanna way maraysaa waxa uu dhiman Ilaahay idinkiisu u dhameystirmaya dalkaani nidaamka federaalka ee ummaddu ay ku heshiisay waa nidaam aad iyo aad u wanaagsan in la horumariyo laga shaqeeyo u baahan yahay dabcan wax kasto bilow ah dhibaatadooda iyo culayskooda ay leeyihiin aad iyo aad ayaan u garan karaa maamulada maanta jira culaysada haysto xaq dhaqaale leh xaq amni leh xaq maxaan kordhinac walba leh laakiin haddana wixii wiil maanta inta dhasho horaa ka dhaamiyo weligeed ma dhicine way soo tarmayaan maalintii Kismaayo lagu dhawaaqay halkan maamulka Jubbaland iyo maanta farqiga u dhaxeeya daliil u ah in ay stateskan ay horumarayaan hor u soconayaan annaa wixii looga dan lahaa ay gaaraan dalka Soomaaliya
fursadda ugu weyn oo dowladnimada ay ku baahi karto ummaduna ay hore inta u garatay ay go'aansatay waxay ahayd nidaamkan federaalka marka anagu insha Allah nidaamka federaalka horeyna waa uga shaqeynay haddana waa ka shaqeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan rabitaankoodana waaye wax shakhsi gaar ah iyo koox gaar iyo deegaan gaar ah ku gaar ah ma ahan waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay go'aansatay nidaamka dowladnimada aan haysanahay inuu ahaado nidaamka federaalka waana nidaam adduunyada meelo badan u shaqeeyay annagana noo shaqeyn karaa haddii aan quruxsanno ka wada hadalno ku xajiso dimuqraadiyadda Soomaaliya ku jirta maanta waa dimuqraadiyad wada xaajood iyo wada hadal iyo istixgelin iyo iskaashi ku dhisan marka sidaas meesha la joogo lagu soo gaaray inta dhimanna sidaas un baan ku gaarayna haddii la yiraahdo marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo ha lagu dhiirado ha lagu adkaysto in xukunka dowladnimada uu baaho oo deegaanka gaaro dadku u dhawaato dowladdu mar walba sida ugu fiican ugu dhawaa kartana waa nidaamka federaalka ah oo statesku ay dadka si tagaan statesku hoos u sii dejiyaan ay maxaan ku ilaa degmadii iyo tuuladii iyo ay sii gaarsiiyaan dabcan duruufo gaara oo nimankan cadowga ay nabadiidka ay dalka dhan ku hayaan way iska jiraan laakiin ayaguna waqtiga leeyahay way dhamaanayaan dadaalkooda waa lagu jiraa mar kale waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan u hambaliyeeyo dadaalka iyo isku duubnida iyo adkaysiga ay muujiyeen intii laga soo bilaabo maalintii Jubbaland lagu dhawaaqay ilaa maanta maalin walba duruuf gaara ayaa soo qaabilaysay ولنا قاركود إلى تاريخنا إلى تعاليا وانهبا إن شاء الله إني يقولي سنيان وحن لا هاي سكدو مذا وذجركينا إيرالية سكدو مانتينا إيرالية بدكينا محو هاي وحي أباهيهين وباهيدو ذا كجوابة دلك الصوماليين وحي أباهيهين كجوابة لبا مسؤولية وسكدو إسسارا صوماليين وإذن سوغي ديغان كاد مسؤولية دي سقادين وإذن سوغيا مركلا وحن ربائنا مدحوينها uu hambaliyeeyo iyo dhamaan baarlamaanka iyo xukuumadda dadaalka iyo isku duubnida mar walba ay muujiyeen si ay Jubbaland u hana qaado insha Allah wad guuleysanaysan guuleysta aad iyo aad markay soo dhaweynta iyo qadarinta iyo qiimaha markale waa ka mahad celinaya mudane madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada golaha wasiirada Jubbaland dhamaan shacabka reer Jubbaland aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wa mahadsantiin assalamu alaykum wa rahmatullahi